labaatanka bisha juun waxaa sanad waliba la xusaa maalinta qaxootiga adduunka waxaana lagu qabtaa munaasabado arintaasi lagu xusayo guud ahaan caalamka waxaa dhaca munaasabad fara badan oo lagu lafagurayo hadba halka uu marayo caqabadaha haysta qaxootiga sidoo kale xuska maalinta qaxootiga adduunka waxaa lagu soo bandhigaa warbixino dhowr ah oo iskugu jira tacdiyo loo geysta qaxootiga kaalmooyin iyo weliba baaqiyo hay-adaha gargaarka bixiyo loo jeediyo xerooyinka qaxootiga dhadhaab ayaa ah goobaha ugu waaweyn ee ay ku jiraan qaxootiga ugu badan caalamka xerooyinkani dhadhaab ayaa waxaa ku sugan tiro qaxooti oo kor u dhaafaya 500 kun oo inta badan ay yihiin qaxooti soomaali ah haddaba iyada oo maanta lagu xusayo maalinta qaxootiga adduunka ayaa dadka ku jira xerooyinkani dhadhaab waxaa haysta dhibaatooyin badan kuwaasi oo ay qaylodhaan ka muujinayaan waa maalin loo dabaaldegayo maalinka qaxootiga adduunka annagana qaxootiga maan ka mid nahnay oo aan ka qayb qaadanayna muddo badan ayaan joognay xerada qaxootiga dhibaatooyin badanna waan la kulmay faa'iido badanna waan kala kulmay tacliinta xaggeeda hoyga xagga nolosha waxyaala badan oo kala kulmay way jirtaa dareenkayga hadda aad u sii weyn waxaa weeyo anigoo dhulkayga hooyo oo nabad helo oo qabyaalada iyo qabiilqabiilka laiska dhaafo oo la midoobo oo sidii waddamada kale afrikaanka loo heshiisinayo loo heshiisiyo oo lasku maqlo lasku hadal maqlo maanta waa maalin weyn aad iyo aad baan maxay ahayday markaan arko dadka shucuurtiisa iyo maxay ahayday arrimaha jira markaan arko aad iyo aad baan maxay ahayday u murugaysanahay dadku waa dabaaldegayaan laakiin waxaan anigu dareemayaa murugo maanta waxa weeye waa maalintii qaxootiga adduunka maadaama aan ahay gabadh soomaaliyeed in badanna aan qaxoonti joogay waxaan aad iyo aad u nabcaystay qaxoontiga maxay ahayday waxaan aad iyo aad u jeclaystay dalkaygii hooyo inaan dib ugu noqdo dhammaantiin anigu maxay ahayday hadalka badin maayo dhammaantiin waxaan idinka rabaa inaad dareentaan maadaama aad tihiin qaxoonti inaydan ku adkaysan ama aydan rajo ka dhigan kelmadda la yidhaahdo qaxoonti waa inaad maskaxdiinna gelisaan inaad dal leedihiin oo maxay ahayday aad tihiin dal hore u jiray adduunka ka tirsanaa maantana meeshii aad maxay ahayday adduunka ayaa waxaa ka qayb qaateen ardayda dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe iyagoo halkaasi ku soo bandhigay heeso gabayo iyo weliba hiddaha iyo dhaqanka soomaalida warya waa dhalaaganteen reer hebel markaatiran gubka qaadateenoo hooyigiina aad gubteen habqanyo qaxootiga horsanaaya gacanteen dowlad waa la ridi jiray ayadoon dunuub iyo dembi aana kala gelin oo daneesa calankiyo inaad ciidu leedahay dadku yahay dadkaagii isku soo wada duduubo 500,000 ee qaxootiga ayaa walaac ka muujinaya nolosha qaxootiga iyagoona hoosta ka xariiqay in nin waliba waddankiisa wax u dhaama aysan jirin cabdirasaaq afrika telefishinka caalamiga soomaali channel xerooyinka qaxootiga degmada dhadhaab gobolka waqooyi bari dalka kenya